waxaanu isugu nimid madal aad iyo aad u qurux badan oo aanu kusoo dhaweyneynay fanaankeena qaaliga our legend oo aad iyo aad u jecelnahay waa cabdicasiis ali ciise sklache oo inooga yimid all the way from america sidii ay cadadeynoo ahayd ba adaynu nahay here uk runtii caawa waxaanu halkan isugu nimid casho sharaf mataqaana aan ugu tala galnay inaanu kusoo dhaweyno cabdicasiis runtii dad aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo leh ayaa halkan caawa ku sugan oo nala soo dhaweeyey marka ugu horeysa mahadnaqa ugu horeysa waxaa la iska leh ifraax baa iska leh oo isugu kaaya keentay caawa halkan waxaa iyaduna halkan nala joogtaa idil oo aan doonaya iyaduna inay kelmadeedii tiraahdo soo dhaweyntahay idil xudeydi waa garanaysaa magac masiinka maahee ayaa halka nala joogta oon doonaya iyaduna kelmadeedii inay istiraahdo soo dhaweyntahayd ee kusoo dhaweyneysay fanaankeena qaaliga sklache idil soo qayb gashay casho sharaftan aan u sameynay aniga iyo ifraax sklache fanaankeena weyn aan muddo dheeraan sugeynay maasha allah wacaawo nala joogo waxaan kuleeyahay walaalo macan kusoo dhawo inikuna aad iyo aad baa mahadsantihiin
iyo waxa halkan ka salaamaya walaalkay Zakariye oo ma sha Allah fanaanka noo soo dhaweeyay noo kaaye Cabdiraxmaan qablaha sharafta leh odaygeyga Mustafa Ibrahim ayaan ku soo dhaweeyay oo maasiintii waxa sharaf noo ah labada hablood ee ay dhaleen waa Bari waa Ifraax Dacar iyo Idil Xudeybi oo inoo casumay fanaankeeni weynaa aan aadka aad u jeclaan waliba anigu waa fanaanadeeda kogu horeeyay weeyaan marka fanaaniinta oo dhan la isku daro xagga sharafta xagga codka xagga maamuuska qaabka wax walba oo roomooda laga dayan karo qof laga dayan karo fanaan iskale weeyaan inta badan xafladaha fanaaniinta saa ma tago laakiinse iskalaasi in badan baa sugayay maraykanka xataa kala hadlayma intaanu imanin marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa in caawa noo yimaado aad buu mahadsan yahay inuu xafladda noogu yimaado labada hablood ee fanaaniinta caanka dhaleena aad bay u mahadsan yihiin xafladda ay maamulaan aniga oo ku hadlaya mataqaana codka martida quruxda badan leh hableen quruxda badan leh caawa halka ku sugan dhammaantiinba waxaan idin leeyahay farmaayaha aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa anoo afkii iskalaaji ku hadlaya ma fahanteen aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxa aan aad iyo aad isaguna ugu mahadcelinayaa Sakib oo mataqaana ilaa iyo maalintii iskalaaji magaalada soo galay ilaa iyo maanta garab taagan oo leh mataqaana sacab aad iyo aad uun sagaad baa maasan tahay halkan waxa aan ka maqnayn Cabdiraxmaan Soomaali waa kanen wariyahaygii Cabdiraxmaan Soomaali waxaa aad iyo aad isaguna u mahadsan Cadnaan oo isaguna madan walba taagan oo mar walba ka duubaya iminkana inoo duubaya farsamadii Cadnaan Saxardiid oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo runtii dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan doonayaa oo aan doonayaa isku soo wada duubkii inaan fanaankeena iskalaaji aan siiyo dee hadalkii ugu dambeeyey iyo shucuurtu inala qaybsan lahay laba inu jecelnahay dabcan soo dhowo bismillaahi raxmaani raxiim ilaah baa mahad leh mar koowaad mar labaad mar saddexaad mahadda kale waxaa iska leh gabdhaha quruxda badan ee walaalaheena ilaahay caqliga saliimka u siiyey aniga walaalkooda isharfay oo ixusay ilaaha awoodda leh iyagana ilaahay caqliga saliimka u gashay inay ku gartaan in aan igu xusaano caawa cashay igu sameeyaan ilaahay ku karaamayaan leeyahay waxaan mahad gaar iyagana u celinayaa dhammaan walaalahay hableheena halkan jooga dee kuwoodii hormoodka ahaa reer UK khaasatan reer London oo kala harin waxaan mahadda koowaad siinayaa Ifraax Dacar iyo Idil Xudeydi waxa weeye waa dhal fanaan laba qof oo miisaaniyadda ama ummadda Soomaaliyeed miisaan culus oo weyn kule ayaa iska dhalay aniguna ubadkoodii baan ahay anigu walaalkood ka weyn baan ahay waa ay sharfeen ilaahay idin sharfaan leedahay waxaan isagana mahad gaar u celinayaa walaalkay macnaha dhasha fanaanku waa iska walaalo waa seedi kuma dhihi karo walaalkay baa tahay Mustafa aadna waxaan ku leeyahay thank you very much hableheena xafladda gudigin baa xafladdan wada sameeyey laakiin meel kasta loo isugu yimaado mar walba qof iyo laba waa laga xusaa ilaahay ha idin sharfaan dhammaanteed in leeyahay waxaan dhammaanteen idinka ii sameeyey gabdheheenuna meel walba loo isugu yimaado iyagaa hormooda iyagaana quruxda iyo bilicda qofka uu yahayba ama ninka ragga uu yahayba aabe iyo waalid iyo walaal iyo mid ay xusaanba iyagaa qof walba wax ku yahay allah idin sharfaan leeyahay dhammaanteen Cadnaan one of a kind waaye thank you very much ilaa day one halkaan imi ilaa hadda waxa way isbiin daar and I really appreciate walaal thank you very much Zakariye Maxamuud Cabdiraxmaan is my brother 3 years baan walaalana aan Zakariye waxa waaye he's a family to me aniga marka alxamdulillah walaal thank you very much maan kuleeyahay Cabdiraxmaan Soomaali I have you right in here in my heart and I really very much thank you very much Dawska waa choker waaye waa master waaye isaga is both sides walaalyaal thank you very much waa mahadsantiin allah idin sharfo anigu ila maalinta meelaha hadda London intaan fanka ku jiray wax badan aan ku arkin oo hambalnimo ah oo qishuuc iyo qishuuc galisa baan ka helay reer UK waa iga duwantiin North American ka imi ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaam aan kula dhex noolahay laakiin idinku walaalnimo dheeraad iyo xabiibnimo dheeraad ba itusteen
قف كستو أو سوماليا نواي استاجي أم شو هالنقطة أم حفلات كنتونيس هالنقطة I think 15 days من 16 days من شو قا ما يبي لبها بني سد حبين بان أوكي ها أنت كلا دت سوماليا أو ولا لا أو رجع يدمر بله أو هبلة أوليبا هبلة always number one بيهن أنا advocate وأنو advocate غريه هبلة هنا from moral باتين الله يدنا دوران لي thank you very much thank you very much والله I'm not sitting thank you Take it.